mulkiilaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Saciid Ducaale oo dhowaan ka hadlayay munaasabad shirkadda Sunpower ay ku daahfuraysay qiimo dhimis ay ku sameynaysay leerkeeda ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey shirkadda Ajaaniiba oo uu sheegay in la siinayo inay leer dalka keenaan, isagoona xukuumadda ugu goodiyey inaan iyaguna bixin doonin leer uu sheegay inay bilaash yahay oo ay siiyaan masaajidada iyo saldhigyada. Annagu waxaanu la hirdabaynaa oo aanu dhahaynaa oo aan cidina nala ogeyn masaajido bala kun masaajid leerka ka baxoon annagaa bixinaa. Wax alla wixii danguuda annagaa bixinaa. Isteeshanadan leerka wacdahaya annagaa bixinaa. Wartaa cidinooga oga, laakiin annagunba og. Idaan la cid odhanaysa waa ku mahadsantiin ma jirto. Annagunba ka mas-uulo oo waxaa bixinaa. Marka taana waxaan ka codsanayaa in dowladduna dee naga warhayso. Ganacsade Maxamed Sacuud Ducaale, mulkiilaha Dahabshiil Group, ahna saamilayda u badan shirkadda leerka bixisa ee Sunpower oo koota ay xukuumaddu hore ugu xidhay, ayaa isagoo tixraacaya hadalkiisa waxa si kulul uga jawaabay hadal uu madasha ka jeediyey guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare. Waxaana uu ganacsade Maxamed sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay caawiso dadka danyarta oo uu sheegay inay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay xukuumadda. Waa iga mahadnaqaynaa inaad dhigan jiriseen, laakiin waxaan u baahannay halka inaan isdul taagno si gaar ah. Dadna waa dad iska xijin kara, dadna waa dad u baahan oo haddii maceeshadii roodhida ay qaaliyowdo oo 500 baa ku kordhay si ay haajisteeda ku. Marka haddii aynu halkaas si gaar u xanaanayno oo reer yar oo gaar ah shirkadaha la siiyo, dadkii masaakiinta ahay maceeshada beeska ah ku noolaa ayay taabanaysaa. Halkaana si gaar ah shirkadda caynkaasi aad iyo aad loogu hayo isha. Ayaan filayo inuu dhiig ahaa kulli wasiir ama wasiir ku xigana dadka siwaasan uma kala aqaane. Wuxuu ka hadlayay roodhida in la jabiyo, roodhida hoos loo eego. Kulli haddaad nin mas-uul oo dee wasiira waa kulli waadaxayd baan u malaynayaa. Dee horta dowladuhu meelaha iyaga kaba oo eega oo meelihii dadku u baahan yihiin qiimaha ashuurta iyo waxka basriya. Annagu shirkad baanu nahay deyntii itaalka iyaga ah. Dee waxaanu jabin karina waa jabinaa, laakiin cid hubu u hoos eegi kara mayno iyadoo dadkii kalama wada baahan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdu inay iyagu dadka danyarta ee meelaha dadku ay ugu jilicsan inay roodhidaas ay ka mid tahay ama ay kimistu ka mid tahay ama ay meelahaas inay iyagu kabaan oo lacag u celiyaan sida dee dunidaba samayso, sida Masar samayso. Oo Masar dee roodhida dee ilaa iyo weligeedba meel baa lagu horjoogaa. Marka innana waxaan ilaahay ka filayaa in dowladdu bala dee roodhida hoos u eegto. Commissionku waa commissionka leerku waxaan filayaa, waxaan maqmaqlaa shirkada leer baa lasoo wadaado ajanabiya war shirkadaha ajanabiga meelaha aan maqmaqlaya. Hadda ma bixin doonaan masaajidada kumaan kunka aanu bixinno, ma bixin doonaan. Hadda ma bixin doonaan isteeshanada iyo waxa aanu leerka ka bixinno. Hadda ma bixin doonaan dhakhtarada aanu annagu bixinno. Waxa ma bixinayaan iyagu lacag uba yaqaanin, taana aan lagu xisaabtamo. Anigu dad muwaadiniin aan u nahdo, dadkaanu u naxaynaa. Hadda waxa iman doona dad aan idin lahaynin. Dhanka kale, wasiirka macdanta iyo tamarta oo madasha fadhiyey ayaa jawaab ka bixiyey hadalka mulkiilaha shirkadda Dahabshiil iyo Sunpower. Adiga Maxamed Saciid, rootidii iyo uu ka kafto rootida dowladdu daqiiqda cashuur kama qaado, mashiinada lagu sameeyo cashuur kama qaado, shirkadaha leerka mashiinada keenayaan canuufa cashuur dhaaf ay u sameeyaan iyo qalabka keenayaan, waxaasoo dhan wax looga jeedo waxa weeye in qiimihii hadduu rooti yahay iyo hadduu leyr yahay iyo hadduu wax kale yahayba in laga wada shaqeeyo dadka wixii ugu habboon ee gaari kara la gaarsiiyo. Mase mid baa sheegaya iga kaftana ka soo qaada anigu haddaan iminka 50 milyan haysto, 50 milyan oo dollar baan haysta, waxaan ahay 50 jir cimriga dawa ogtiino nin maxamed caleed soo salaamay 36 ku dhintay, 36 buu ku dhintay cimriga bini'aadma wax gaaban 30 damaan dir ku noolanaya 50 milyan intaan ka cunaya. Haddaan wax walba wax ugu wanaagsan isticmaalo in yar baan ka cunaya lacagtiina janna ku iibsada dalkan ku hagaajiya. Anigu dowlad ahaana runtii diyaar baan u nahay inaanu roolkayga qaadanno, talada qaadanno, wixii aanu cid walba dhegaysano, komishanka dhegaysano, shirkadaha dhegaysano, wixii aanaan garanaynba nolosha ka samayno, wixii qaldan toosino. Laakiinse dowladdana waa inaan maqlaa
وشروع ذا المقلاة وبيحي ولا أكثر ذا المقلاة.